shir ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka culimada diinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyara, haween iyo marti sharaf kale ayay kalsoonidii kala noqday xildhibaanka beeshooda u matala baarlamaanka federaalka soomaaliya. Shirkan oo waxgaradka ka hadla ay diiradda ku saareen sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ka maqan beesha abakar iyo kaalinta xildhibaankooda. Brofesor maxamed cali jiise oo qabanqaabada shirkan gacan weyn ka geysta ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay ujeedka shirka iyo danta laga lahaa, wuxuuna ka qaybgalayaasha shirka ugu baaqay in beesha sanadkan ay soo heshaan xildhibaan lagu kalsoon. Kulanka maanta waxaa isugu yimid dhammaan indheergaradka, odayaasha, dhalinyarada, dumar iyo rag iyo dumarba ee beesha abakar weyne. Waxaana looga hadlayay oo ajanduhu waa xuquuqda ka maqan beesha abakar ee ugu dhex maqan Soomaali weyn iyo kaalinta xildhibaanka hadda abakar iyo kaalinta xildhibaanka beesha abakar uu ka taagan yahay maaragtay ii sheegay xuquuqda ka maqan beeshiisa, taasoo aan in badan aan ku qiyaasaynay inuu ka gaabiyey hawshii loo magacaabay ama loo ama uu kursiga ugu fadhiyey, taasoo ahayd in uu xuquuqda beesha abakar dowladda ama heerka federaal ama heerka regional ama city level intaba uu asaga uu maaragtay wakiil uga ahaa oo uu aada uga gaabiyey inuu maaragtay kasoo dhalaalo. Marka taasna waa uu diiday inuu bulshada inuu la kulmo oo uu dhegeysto oo dhegtiisa u dhiibo oo yidhaahdo waa idin dhegeysanayaa, bal wixii aad su-aal aad qabtaan aan isu nimaano oo aad iweydiiyo oo aan idin kaga jawaabo ayaa dadweynihi waxay soo jeediyeen in loo qabto cod kalsooni, in loo qabto oo la isweydiiyo warma ku kalsoonaha ninka asaga oo isha xildhibaanka ah beesha abakar Xasan Macalin inuu hawsha uu meesha inaad kalsooni ku qabtaan, mase kalsoonidu waa kala laabateen. Waxayna si qayaxan ay u caddeeyeen inaysan wax kalsoonida ku qabin oo guud ahaanba kalsoonidii meesha ay kala laabteen. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa si iskumada uga hadla kaalinta xildhibaanka beesha abakar laga rabo inuu beesha uu qabto. Shirka intuu u socdo waxaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana ka mid ahay hadalladoodii. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Brofesor Maxamed Cali Jiise oo gogoshaan sharafta leh oo u dhigay beesha abakar oo ay uga tashanayso aayaheeda mustaqbalka siyaasadeed. Waxaa hadda soo marnay annaga muddooyinkan dambe dad muxuu ahaa tafaruq badan oo wax badan nagu dhaafeen haddaan nahay beesha abakar. Hadafka danta la leeyahay halka loo socdo qof abakar oo la diidan yahay ma jiro. Qof abakar ah oo in yacni wuxuusan lahayn la siiyana ma jiro. Waxaan u socno waxa weeye in aanu hal noqono. Waxaad ogaataan tariinka hadda daraad la go'aamiyey ama go'aamada daraad la gaaray, qofkii ka hadh ama qabiilkii ka hadh wuxuu sugayaa afar sano. Afar sanona waa nagu dheer tahay, waayo dadkeennii ayaa kala daadsan. Marka waxaan codsanaynaa in xoogga laisugu geeyo kuwa naga maqana inaanu doonno, kuwa hadda joogana in aanu ka dhaadhacsiino, in aanu wax burburinayna oo aan wax dhisay. Qolaykana matalayay 10 sano waxay ku fiicnayd sidii ninkii hore u sheegay inay halkaa yimaadaan oo lala xisaabtamo oo la yidhaahdo maxaad ka qabateen arrintaasi, arrintaa maxaa ka qabateen, xaggee u jeednaa, 10 sano maxaad yacni ma dhicin. Laakiin annagu waan ku celinayaa ma aha inaan abakar burburinayno,
beeshu ayaheeda waxaa la rabaa inay ayada ka tashato sababtu maxay tahay gruub macnaha ama kursi ha ku fadhiyo hadda talahaya ama qolo kale oo rabta madaxtinimo hadda oo madaxweyne rabta inay abakar wax u qoraan oo ay annaga wax naga dhex qortaan ma ah laakiin waxaa la rabaa odayaal dhaqan aan leenahay oo sharci ah afar odayaan leenahay erge kasta oo la quraayo beelaha soomaaliyeed ay qoranayaan yaan annagu ka midnahay beelaha u madax bannaan odayaashooda afarta ah afar odayaan leenahay afartaa odayaa waxaa la rabaa iyaga xaq u leh inay qortaan inay qoraan ergadooda afarta oday shirkii wadatashiga qaranka ee doorashooyinka shirkaas annaga waxaan leenahay waan taageeraynaa waan soo dhoweynaynaa waana ku faraxsanahay maanta soomaaliya hoggaankeeda inay heshiiyaan ku heshiiyaan jihayntii doorashada madashaan ballanta ahayd aan ku ballansanayn xildhibaanka beesha abakar inuu halkan noogu yimaado nasiib darra maarkana uu naga baaqday waxaan halkan isugu nimid in la unko ama la diyaariyo midnimo abakar sidii waxay hore nagu dhaceen in ayna nagu dhicin in dadkaasi la mideeyo oo laysu yimaado ninkii qaad tirsanaaye ninka aan tirsanaynba in wixii hore laga soo tago oo maanta wixii hore xeladhaley laga noqdo oo maanta wixii jira aan isugu nimaano waxaan halkan rabaa inaan ku cabbiro aragtiyada ku aadan xuquuqaadka abakar iyo abakar qaabka uu yahay iyo halka abakar in loo wada la rabo waxaa nala gudban ma aha inaan eed qolo u jeedino qof u jeedino qayb bulshada ka mida u jeedino qof kasta oo abakar wuxuu xaq u leeyahay inuu hogaamiyo iyo la hogaansho saas awgeed waxaan abaaraynaa xilligan hadda joogno wixii ka dambeeyo in aan talada maxamed cali jiise u qaadanno oo aan wajahno dhibaatada iyo probleemka aan ku jirno sida aan uga bixi lahayn annagoo markaas noqoyno tabliiq aadayno walaalaheenna qaybaha kala duwan ku qancayno soo celinta jiritaankeenna iyo inaan meesha hadda taaganna aan ka tagno muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group